Hawaiian ada buka. Wah, lagu mah Hawaiian ni uci lagu, lagu way. Mereka Hawaiian mantra yang saya mereka cek sih mereka saya udah kisah awak kamera saya ini. Suwe, eh Hawaiian ini malah teh ini. Insa tegar tu sudah hati ni mereka bercakap terlalu mereka kali ni tegar ni tu di wiskit tegar ni. Wei am sana orang yang versi tempat istilah ini apa ye nan char kaya tak kaya ni wei nan kaya kalau ni and hasil ye she wei Hawaiian malin si aidan kila so cibi be ye gina mal kasih ibat dari ada yang cari semua ni tu nayo ye gila so baru tegar ni tu lupa sana. إلا ما أنتوا حين ما قلنا أن دول عيدن بالله هواينا يا حبال أورنا يا وحبا سنانا وحب سبالة كيني وحبا لوضع وحبا وحب اللي فيده شاب الله سكير ترى هو بعشيرة لما في وايد بعلمه صرحنا كمان ناحو مركب وحوي يعني ما أنت ما أنت وحوي يعني وما أقبل يعني وحاس وح إنه أنت عايزين تجلس إني جنما ورحب الله لا ينت الله ينيو مجنما نقادن كرنا تان أرجو سنة وما لا سعنا ده دقت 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 نو ما جنما سينو قادنا ما ويجي ما يلام سياد برين كقادن ويني أفرت عول عول بين كائن كقادن ناين وحوي عين وين أفر عول عول معلم كا شيء سب برلمان كا ها كا كا تليد نانس جنما قلش تدار كوه ليها أرجو وني أعطي يبان هايو ساسو ما ده حالك تقول كان والله هاي والله يا ما أنت نين نين سياد ما أنت لا سعنا بتيجي هذا وامي وي سلاي ويرج هدول عالم شيخ عالم هدول يلام بقول اسمه تيجي ما تيجي كره لكن إذا ندير كبا قارين قف ولا بقول حق ولا إيه إنه سود يستو قف ككحر لا بقف أدور بعند تاني نقول جيسك وحدهم هذا ترى يك وحوي تدك نعمل دس ده يجا كله بديران دهنا ما ردي ده سيستم كماش كبعي بيشاش تد كيلا سؤال لنا إنت أسمع كله قف ولا بعد دي بيشاش شون هوش هذا اللي جري وعي قف كل بوكير ويكود اللي في السحوي قف ولو بميل بوجه وانا لا بقف فوق حيسان مين حطيه هلا بقى قاطو انا لا بقف كده حي قرن مايو اسلام منك وحويان وياي وحويان يعني وحويان دتكو بنادنكي تاني وحويان عقلقة وحويان ما وح وح أنت وح اللي ما تشريب وح اللي ما بابي من دولة ما تشتها ما عيد من مرهري مرهري يبني سعلي كانوا هنا أو العولان واي سيدا ويرتشب سيراتشب ما يمغلي صاوب سب سيد وارك تعدد كده كده ديني سود ديستان ما ردي ماشي ما قفر نقط سيستم كينك تشوابه يعني تاسو حي موجلة سنة دولة ما دي تفرع سنة ليدي مركز دولة ما تشتها ليدي بعد سعودي كذا دم الدولة بلد دولة بعد تقلبي ماشي قبيل بقى كل سود دولة دخل قبيل بقى هستا هاكي سين وسواق بس طيب اسمه يرادع بقى ما كاهي iyaga naftu diin laga baxalo ay noqonaysaa oo dawladdu ay dhaxdhaadin laga kala arinkaas ee marka hawshaas dawladdu u talaay dadka shacabka ay istajiyeeno ilaa ninku markuu meesha tagay aroos mu tagay inay dhimashada uu ku tala galay dalka soo yeed dadka seeno u dhintay hadii cadu gacanta ku qabtay cadu gacanta ku haya dhimashada uu hawl ku qornaato dadka istajiyeen ii kaadi dawladdu bay ku dhawaaqeen dawladda adiga laftaadu waa kugu raacsanahay oo dayminka dawladda Soomaaliya lafteeda baa qoonsanbay inay laba dawladdu meesha ku dagaalamay iyagaan wadadeedii maray waaye de wax weeye hay'adda oo qaramada midoobay baa jirta oo kala bedelashada maxaabiista red cross dowlad garanaysa iyagaaba ka shaqeeya haddii ay dawladdu khaatimo waa qoonsan yihiin red cross maxay ula tacaamuli waayey iyagaa maxaabiista kala wareejiyey maxay koobiyo toban bilood kadib ina hawshan iyagu galaan dadka ayaa ka masuulaysa xukuumadda maayn xukuumadii system key mesh way ka saar iyaga dawladdu waa qoonsay wadadeedina may marin dadkiina wax way madax furasho waa haysta maaha maxaabiis aad wax laga hadlay waa madax furasho ama gafdiyaal baa haysta
arintana dadkana waa soomaali soomaali waxa ma kala haystaa dad boodugti mar hadii nin kale uu haysto oo soomaaliyood garanayso $150 sida ninkaas adiga every day waa $5 wey habeenkii baa la soo garaya saqabarka waxa wax weyn dad dhiig kar qaba macaan qaba hooyo caruur haysata odageedii ka xiran yahay baa waxa la bil walba waa $150 keenta telefoonku waa ku kiro khasab bay ku noqonaysaa marka iyadu dawladda iyo musatoona garanaysay wasaaradda khasab bay ku noqonaysaa kuwa dhulbaahantay jaamacadaha jabaadka dhiganaya kuwa ganacsata iyadu inay suuliyaha ku soo xirato waa tiraad marka la soo garaawo kaniba waan haystaanba halkaa la gaadhsiiba dee fawdada ayaa keenay soo dhinaca kalaa keenay fawdada soo ma walaahi dowladda kan waynu istaraatiijiyad ka yeeshaayo dadkii dadkoodu xinaa la hadlaayo dadkan loo yeedhaayo horta maxay naga xidhan irta in la xaqiijiyo soo maaha oo la ogaado waxa kala xidhan oo dadkiisii nin walba ehelkiisii lala xidhiidho oo nin walba halka uu ka tirsanaa iyo taliskiisii lala xidhiidho xog sugan in laga keeno oo information soo maaha oo markaa waxaad leedahay xukuumaddeenna iyo taliskeenna guud cidda xidhanba garan maayana dadkiibay dib ugu noqonaya warbaysoo hayaba maxaa kaa dhintay maxaa nool horta in la isweydiiyo meen ahaynba marka maxaad markaa ula yaabaysaa dadku inay dadkooda soo deystaan halkan bay ka dhowdahaybi wax badan waxaan diidayaa anigu inuu ninku gacantiisa ku qaato sharciga oo ninku ninku qofku qof doono walaalkii oo maamulkii lale oo dalkii lale oo la jooga oo markuu wax weeraraya ehelkiisa weeraraya la joogay oo maanta la joogo shalay la jooga in maanta la ihaahdo hebel baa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 a
qabsada dagaal baa lagu qabsaday war fawdo maadaama xukuumadii ka fariisatay waa fawdo warukaadi hooyada saddexda caruurna waxa weeye suuqa la taaganayay odaygeedii xidhan yahay $100 laga doonaya ilmaadeerradeed iyo ninka xidhan walaaladii waa joogaa in bil walba macruurtay biilinaysaa mise ninka xidhan bay biilinaysaa xukuumaddina way daawanaysaa maxaa mid walba hanto halkan maraya qolkii ugu xidhan waaye waaru dadku iyagaa dad waar iyagaa soo daysanaya halow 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 aniga may maqashaa war aniga may maqashaa bisha juun haddii xukuumaddu soo dayn weydo dadkaasu kuwadana loo sii daan waayo qof waliba isagaa qofkiisa soo daysanaya xildhibaanada halaga bilaabo tow haye qarannimadii odhan war qarannimadii tii kiiniya waa tii lagula daarood noqdeen tii soomaaliyeed waa tii laga yimid ay daarood noqdeen iyaguna wax weye qof walba hadduu sabanoo yahay waynu yaro dhiganaynaa waa somalilaanito ay noo dambayso hadhow bayna kitaabkii lasoo baxay waxay isku raacsan yihiin intooda wax garab bi anagaa soo daysina dadkood maasanta te horta ninkan maxaa ka xidhan ba garxaajiska waxba kama xignay maxaa isoo kuwii loo soo daayay meel aydin soo dilukaadi imika ayna gelin xaafaday ukaadi war waxaanu ka hadlaynaa war waxba kama xidhna iyaga war ukaadi do heshiis baa ka dhexeeya war naga daay war ka daada dabada ka daada bila caley deenaar ka daada horta intaa de garxaajiskan iyo waxaagarxaajiska waxa weye dadkaasu bay ka mid yihiin somalilaane waa laga yaabaa qaar inay ka xidhan yihiin laakiin waxaanu ka hadlay garxaajis ka hadli maynaye qof walba oo reer somaliland askari uu ka xidhnaa ama sarkaal ha noqdo ama dabla ha noqdo ifriddaynaadan u yarkaadida haddaad aad u garxaajis ku socoto waa gaaray waxaanu ka hadlaynaa waa dadka xidhan weeyey dadka xidhan 11 bilood weeye dadkii madax furasha loo haystaa bil walba dhaqaalaha waxa weeye la weydiinayaa waxa weye waanigaa kuu sheegaya dad aan xitaa awoodi karayn baa jira laakiin may garan waayeen haddii xukuumaddoodu soo dayn weyday inay iyagu soo daystaan may garan waayeen urbahaanta meelba waa joogaa daarood meelba waa joogaa qof hadduu ka xidhiya laba inay gurigooda ku xidhaan oo marka telefoonka usoo dhaco iyaga ugu dhiibaan ay yidhahdaan haye waa tirsada anagu qoysaska dadka laga hayaa ayaan ku sheegaya intaa may garan waayeen bishaa lixaad haddiiba xukuumaddu ka howlgeli weydo qof waliba waa inuu isaguna waxa weeye qofkiisa soo qabsadaa asalaamu calaykum waa ku maqlaya soo dhow soo dhow kasoo baxay baan kusoo garaacay kowdi aye qofka qof ka maqan yahay soo maaha inuu suuriga kusoo xidhuuyo haanba waan haystaa mid faqashada inay ku xidhaan soo maaha deewa saasay noqonaysa qofku dadku shacabku iyagaa soo daysanay faqash baa la waayay waa tan goon daftaa war may maqlaysaa waa ku maqlaya kusoo waay kusoo meeshan wax
dowladdii 12 ku daawanaysay dadku waxa weeye tar iyo tamar bay waayeen magafa haysta systemka way ka gudbeen heerkii iyo dhaqankii lagu yaqaanay maxaabiista waa ka gudbeen magafyaal bay isku bedeleen dadkan dhaqaalay u haystaan madax furasho weeye dadkoodina meelba waa marayaan iyagoo ganacsataa iyagoo dhaqaatiira iyagoo macalimiina iyagoo ardaya iyagoo siyaasiina waa joogay marka qoys walba waxa mas-uuliyaddu ka saaran tahay inaanu hosteger u noqon maaha dadka xidhan oo keliya war xitaa qoysaskii baa xidhan reerihii baa xidhan ha u malaynin inta keliya halkaa ku xidhan qoys weliba waa xidhan yahay marka imika waxa muhiim ah in waxa weeye qof waliba waxa weeye ee qof ka xidhnaa qoys waloo qof ka xidhan yahay inuu laba ka dhigayso laba dhulbahantaa soo xidho laba soo xidho dabeytan markay soo garaacaan ila lacageen ay u dhiibaan iikaadi ay telefoonkun ugu dhiibaan ena anaguma kuwan barnahayn simbri hadhow tore waxay imanaysaa hadhow waxay imanaysaa in garaadad iyo wada sheekaystaan iyo cumaamada reer sheekh saxaar ama waxa weeye reeraha kale ee dayaguna inala dega intinta iyagana kaga jirta dabeytana si dhaqana loo kala wareejiyo taasaa imanaysa kow iyo toban bilood wixii ka dambeeya waa waa waxa weeye arrintaas saasuu ku jiraa waa halkii ka dhowday halkan baabay ka dhowday kusoo nama weysari kartid meeshana waxaanu taagan nabadda horeyo gurgaadi hore u mushaharu doona tee toba wanaag
wani waxaan u hadlaynaa qoysaskii dadku ka xinaayeen waxay garxadsan la wareegaalaysanaysa naga daay dib bilaali ma waxa weeyaan kusoo een waay sabab gabadha inuu ku deyno waxa weeyaan een wax alla wax qorsho ah oo dadka loo soo bandhigay waxa weeyaan dadka in ragu laba colaad iyo nabad wax ka dhexeeya ma jiro dadka ma wala la heshiiya ama wala iska celiya qorshihii dagaalkaasi ku socdayna qorsho nabadna ma ahayn colaadna ma ahayn labada midna ma ahaynba hadday sida noqotona adeer xirsi baa maalin qura markuu meesha haystay uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa ayaa daqiiqada gudahood buu waxaan ku wuri buuhood la wuri diyaan ku garaaca waa mar ku bixiyey oo waxaan weeyaan uu daqiiqada gudahood sankooda caana ka lifay haye magaseena bixina uu jileec isagoo intaasoo malaayiin oo ciidan haysta buu waxaan ku wuri ayuu warnuusan naga daayo waxaan ku weydiiyey adigu maxaad kula talinaysaa qoysaskan dadku ka xidhayiin soo inay dadku dadkooda soo deystaan soo ma qoysaska dadku ka xidhayiin dadkooda soo deystaan waxa weeyaan waxay leeyihiin ciidan bay leeyihiin waa reero system baa kolka hore waxa weeyaan wax laysku wada eegayey kuwa tignikada fuushan ee b amka rida ayaa wallaahi dadkooda xidhan yihiin iyo bilaahi talaa iskadaa ku kale ka bi amka fuushan ee ridaya ayuu adeerkii iyo aabihii xidhan yahay muxuu eegayaabay kula tahay markaa ma wax xeerinaya maxay tahay ma sii shaqaynaysaa nidaamkani haddaanay waxa weeyaan tallaabo cad haddaanay qaadin sidee u shaqayn karaa siduu ciidanka qaranka la sheegay halka jooga usii jiri karaa ilain dadkoodii baa xidhan saraakiisha halkaa joogta iyo kuwa bi amka ridaya ee xakamaha la sure layidhi bartaa fadhiyo cagaha laga gooyi baa aabihii xidhan yahay oo adeerkii xidhan yahay ayey ma amar buu ka qaadan kara markaa suuga qaadan kara dowladda amar markaa waxaan leeyahay sidaa imanka anugu aad sheegaysaan boqolkuba boqol kugu raacsanahay weliba waxaan soo jeedinayaa inay dadku tallaabooyin cadcad qaadaan oy ku argoosanayaan oo waxa weeyaan cidday doonayna afduubaan oo war buurahaasaan geynayaa nagu imanaya hargeysaan intaan laba boqoloo nin ka dubno oo baantabaan buurtaa geynayna anu gaari ka qabananaaye oonu ka soo dubinan oa soo dira lacag yaa noo diidi karaa buurtaa intaanu geyno ayaanu oranaynaa soo dira lacag waanu haysanaay oonu lacag yaa nagu haysta halkaasay joogaan jaamacaday joogaan iskuulladay joogaan suuqanay wada joogaan sharaa'igaasay wada shaqeeyaan waa kuwan la ganacsanaya suuqa hargeysa iska jooga boorama iska jooga haye maxaa marka wax weeyaan aynuwa haddii wuxuu yahay magafe te adeer waanu haynaa inka badan baanu haynaa boqolaala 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 oo weliba ka maarmino qaarkoodalan ku dhasheenba oona aragba xagga baanu haynaa marka waxa weyaan adeer maanan waayin inaanu qabsano laakiin haddii muuse bixiyana kahayn isleeyihiin sidanaad inta aamusnaataan weliba dadkuna idinku dhegaysanayaan wallaahi oo billaahi tallaahi been bay isu sheegeen inaanay waxaan wax alla wax ka soconaya wallahi inaanay jirin haddii bishaasi la waayanaa dadka waxaan leeyahay war nin walba waad helaysaa nin dhubaantaa waayi maysid qabso baan leeyahay weliba inta la reereer laysu abaabulo ciidan la sameeyo hala afduuto oo hala qabqabta baan leeyahy wax alla waxa meelahan jooga meel laga soo afduuba meela waaye boqol iyo toban meelood baa laga soo afduubaya marka waxa weeyaan adeer hala ogaashoo soo qasto meel booy taagan tahay hala qabqabtaa leen adeer oo halaga shaqaysto way sidaa igu yari jir marka aadana waa ku salaamaya waan yar baxaya waad maadsantay dhegeystayaasha waan u salaamayaa war nimiyo anigu horta reer sool baan ahay deegaankaa ku dhow sool baan ahay oog iyo caynaba waxaan u malaynayaa cidiga xoogaansani ma jirto nimankaa dadkiinan inta badan ka hadlaya annagu xogtaan hayno haddaanu nahay reer sool waxa weeye nimankaa horta meesha lagu qabtay dadku tiradoodana ma yaqaaniin xaaladda ay ku sugan yihiin iyo wixii meesha ka dhacayna lama socdaan horta nimankaasoo nimayo la qabtay waxay ahaayeen markii hore ciidanka laga qabtay laba boqol iyo siddeetan koob iyo tobanda boobarkee lagu qabtay ayaa ku jiray iyaga intaynu ka haynana waynu garanaynaa anigu boqol iyo soddon iyo shan baan u haystaa meelaha nimankaas waxay sameeyeen beryo dhex
markaas xilka hoose markay u timi waxay sameeyeen waxay u qoreen oo yiraahdeen waanu haynaa 150 bay yiraahdeen waanu haynaa waxaanu kale waxay ku haynaa nimankaas oo intii xilligii ay qabteen wixii ka dambeeyey 64 inay dileen 64 inay dileen ayaanu waxay ku haynaa 64 marka laga jaro intaa intii kale way hayaan labada nin ee saraakiin shiina bootaan iyo garyo galba ugu weyn nimankaas waxay ku gorgortamayaan in somaliland fasaxdo horta haddii wada hadal la galo iyaga fasaxdo dhul ay ku gorgortamayaana la siiyo marka waxaan leeyahay meeshaanibay wax kale ma yaaliin halkan ma dhulbaantaan safarka ee ama la hargeysa jooga ama barxad jooga anigu taama teegaarsani laba waxba inoo yaalla somaliland u taala nimanka ciyaaryaar kusoo dayn maayaana in leeg loo soo qabto iyo in laga samro wax ka dhexeeya horta ma jiraan 64 inay dileen jeelka garo waa lagu geynayaa baa la yidhi meesha la yiraahdo tukaraq agteeda ay ku aasan yihiin 64 waa la dilay waa xaqiiq warkaasi yay u badnaayeen marka ma qabiilo gaar bay socdeen ma kolley dee sidaa kama sidaan warka ku hayno niman darawaliin iyo adigu makaaniyiin iyo niman adigu waxna ase u badnaayeen waafarinay dee malaa kolley iyagu dee siday ugu dhigeen ay calaamadsadeen marka waxa weeye maxaabiista laga hayo ku dhowdhow 150 kuma xisaabtamayaan waxyaala badan oo barbagaanaha ay dhulka baryeen dadka waxay ugu sheekeyeen 500 baanu haynaa 400 baanu haynaa war 280 waxay meesha ku qabteen iyo 10 dambe waa xaqiiqda runtaa baa tegnikaanu qabanabay yidhaahdeen 830 bay qabteen wax soconaya 810 gaari baa ku jiray nimankaana sidaa sheegaysaan dadkooda la soo hadlaan inta ay hayaan lacag bay ka gurtaan nimayow nimanka in laga samro iyo in leeg loo soo qabto wax ka dhexeeya ma jiraan su-aal baa ku weydiinaya su-aal baa ku weydiinaya cidda soo qabanaysa soo waxaad u jeedaa systemka soo maa xukuumadda systemkii 11 bilood buu aamusay reer cross lamay hadal khaatumo iyagaa aqoonsado dowlad baa u yaqaanaa meeshana qabiil baa dagaalamay reer baa haysta dadkuna waa reero waa soomaali inta waad fahanta soo ma qoyska maalin walba lacag lasoo weydiinaya ina ka yar ee soo weydiina waa inay yaroo dhulbahantaha oo waxa weeye hartiya ama daarooda deegaanka waxa weye maxaabiista lahayaana deegaanka don reer sheekh isxaaq baa ugu badnaa 11 bilood baa lacag halkaas qof walba waxa weeye ma ifri waxa weeye ifri day waxa laleeyahay $5 wey bishii waa $150 wey ma fahanta soo ma ayaa waxa weeye halkaas waxa weeye lagu biilinaya waa magafe qoyskaasi somaalilandna ma yaqaan xukuumaddii ay ku tiirsanayna way ka aamustay xaq waxay u leeyihiin kaa ay hayaan si ay noloshiisana u badbaadiyaan dhaqaalahoodana u badbaadiyaan kaa inaadeerkiina iyaguna wax weye suliya ku xidhaan oo markuu soo hadlaa yidhahdaan amba kan baan hayaa xalku waa kaa weyn xal kale oo meesha yaallaa ma jirto sida loo qabqaban karaa dadka loo soo fasaxi karaa dadkooda in la qabto weye qoys walba waxaan ugu baaqayaa kuwiila soo hadlay qof walooba hadduu qof kaa maqan yahay laba ka dhigaado gurigaaga hortiisa jingad uga dhis lugta silsilad kaga jibi markay soo hadlaan ay kula soo hadlaan iyaga ugu dhib telefoonka markay tirada dhaafto aakhirka ama qabiil baa laysku dili doonaa daarood iyo isaan waa halka loo wada baashe waa laysdhex mari waayi doonaa birtaa layska asli doonaa layskuna kufi doonaa ama dhinacoodu xalku ka iman doonaa oo aayar baa laysweydaarsiin waxa weye garaa jaamac iyo salaadiinta isaaq iyo kuwa sabaroon cid walba ciddeedii bay ku wareejin doontaa innagaa la soo wareegin dadku dadkooda ha soo deystaa cidda xukuumadda wax ka sii sugtaa anu garan maayo beela u socoto kusoo kusoo ortani oo xoogaalka waa sidaa qof waliba inuu liqaa wanaagsa horta xoogaalka maxaabiista waa caynka meel ku qorta waa sidaa waxaan se anigu leeyahay nimankaa laba waxba inoo yaalla iyadoo dadkii lagu dhibayo oo dadkii ay ka xidhnaayeen lagu dhibayo maalin walba leeyahay lacag soo baxa way jirtaa oo reerkaagi la hadal lacagtan annaga aan ugu soo dhacdo
هذي بقول دولار تايلو جيني لما توي شفته تاس وا بيأكل دمعان واسيني مقفل مركاو حلاي لما ضو يفري لكن واحد كور رئيسة الحكومة ده اللي قدر يسوي أما يجو سيدي ما أمر هؤلاء استعمالين وكسود داين أما دقت على كسود داين أنت هذا اللي قدر يقول يروح محاكمة مع ذي الحكومة دي محابيست محاكمة مع ذي ولو دايو يا رب تاسع قطري لها. إن تاسوا حوي وعركتي ذا نظام كدولة. لكن هو إحنا مستناه. دولة دي الواحد قاطي وضدي دجالك. أنا إحنا مستناه يصير قيسس كل وجبة بعد أن تدكود. حتى حتى لا تقلبه. أو أنت حرين وجبة بعد. قف وراه قف سوق هذا سوق حيصير بالبانتا. هذا ترى يقوى على قحنا. هذي حتى الله يسلي. سيم حبيس تاني هذا ترى حتى أولين. يوسف كريه. هذا قحان ولا قحان هذا قيس والبوح له قف كحري يقف له البانتا هذا ميت كحري الله ما كان يقول سؤال لو يدور يسوى أركزا بحبيس تني كوي يتبع بلاد بهايستا كوي يجا لقى هي ترى ده بدنا وسي دين وين جرادة دي وين لها اللي وين حكومة دي نافك إحنا تروح إذا ماشي وقلينا ما نقول بعيدا بس الصورة هدي هبكو حبة حبة دو أفك كب حضنا أنت الله هي من حيك توجني بيري دي شيء ماي ويدلي أنا أناك أنت يدلي لهين هذا هو هلق حيني هاد دير إذا كلفتي إنه تقال كواحد كبل وضع إنا إذا كنا إنا حريص ترى قف وروبا لما يصدق حريص هذا تولد جراد كويسة قال جراد دو يقال أمر سيني وراي أنت إنه هني تحصل هنا قاية ولقى هم هدي حتى ما شل قب صدق هذا تولد يدبد لك اللي تاجي بعدين كاك وان دمن لجوري تندورة أنت ما فهمت ما فري كركيو قصو نيكي نقص الرأي ما ينا بوتا طبعاً البهانتا يطبعاً ما شفتين الصعدة ينا بوتا أنا طبعاً وقبت سأنا دبعت له سو جرين لمشي ولا سو جرين كركيو قال كنا طبعاً وقبت هل كأكو عري أنت كلام من لبك نجا هل قهين يجو أسكو قريه ستة هاي سنين نجا شغدة نما حبيس تين بدبات سنين اللي كوه دبعت بعد كوتشر أنا وكون شرش كوتشر سأنا كوه سينو قدمان وين هادو طلع قهان حتى اللاية أنا يدكون كون اللاية ولا كده شو كمرك ده سؤال أنت جيسي هذا قبصنا يصير ده خوري يسكت توي لكن بتسو كوالا واي بعد قارو بحيس كوتهم برد بتسويس وسيرك يعني ما جوده مهيس تري مهيس وسيرك كاشان ديك مهيس ما كفاين نقضي مرك هذا قارو وارد عيا ولا مهورا لكن بتبادي خوفك على كشل كلاس سانوت كشل وده ذا كريت بتبادي كرتانا وحوي مده هدو كاحري هاي إن الله ما وحده تاضونا ميل بوي شو labada sarkaal ugu sareeyna mid walba 10 wixda halka ku xidha haday arintu si fogaato sidoo garaa jaamac garaa Ismaaciil sheegay ee daarood iyo Isaaq waxa weey xitaa yalla isdhex mar kamta la isku joogsado waxa weey aakhirka waxa weey halkii daalayna geeyin baynu gaari doonaa ilaa iyaga tolaya daarood ay yiri ku soco arwaaro kale dii waxa weey waa raay laakiin imika anagu anagu imika reer ahaan hadii loo dhigo xaqi siisabki dawladda laga toor reer ahaan inta laga xidho waan ogaanana ninka ugu sareeya waan ogaanana anagu meel baan iska dhignay waan ka qulsanay sabir iyo imaan baan ka qaadanay waxaan ula ku tashanayaa inooga mas'uul ah godobtaas iyo raacsa rubaantay raacsa oo ugu sareeyo garaad in Ismaaciil gala dagaalka garaad Soofe ina Muqtar kale yiraahdo sabir iyo ما بانو كقاعدنا، وبركة لو خاص هان بركة ورير سو إغلو، ولا هنا بطن سميري ما بانو كقاعدنا إنت. واي بات سميري إيمانو قاعدنا. واي بات سميري واي بات سميري إيمانو قاعد. واي بات سميري إيمانو. إي كان. ما إي كان. ما إي كان. هذا لو إي كان. war dawladda waa arkaysay nin war soo kuwan kuwi war kuwi ganacsanayso kuwan madax war balukaadi war balukaadi waraade aad aan isma qalb kuwi ganacsanayso ka boo la dushisay ku dilay ma magacaysa ku dilay yesterday baa ku dubis meega ganacsata bixinaay shalay soo ku dilay magacaysa ku dilay idarkiis soo ku arurti kulliini yadarku say intay gabadhii kubsadeen arurtina gurguulay yesterday ma maamul caasaaq lagu dilin ku
wax ma jirto wax anagu eeg iyagu dagaal qabiiliye bay ku jireen adna system baad ka sheekeynaysa ina bootaan baan ka samray waay baad uga samraysaa ganacsatadoodii iyo indheergaradkoodii iyo hadii lahayd mayna garboodki baa ku maraye labaatan meel ku xarayso halkaasoo istaaji waxaa tiraada ina bootaan haddaad soo dan weydaan intaasoo u dhimanaysa diri isaga iyaguba systemkii o dhan way kayimide systemkiis ti lagu kala tegin ba soo ko iyagu systemkii ka yimi dowlad deegaanku ay ninka absaban systemka koob iyo toban bilood baad sugeys systemka miy maxamed kaim baad sugeysa inuu kula hadlay iyo nuux taani iyo muuse soo kuwan dagaal kusii socda maayo in halkan lagu dila doonaya ila xabadu markay bilaabanta aade nimanka way laynayaan ma fahan maxay u laynaya hadday ilaahay nolol ugu dambaysana waa noolaanaya iyagu siday doonana ka yeeleen ciidankii in laga haysto inaad soo furato ama cid usoo qabato waa khasab hadday doonaan hadlaya waa saddexdaa ama way laynayaan ama cid baad usoo furanaysaa ama waad soo qabsanaysaa waa saddexdaa midu systemkii yaa la oran meeshaa ka baxo halaysu dareero halaysku dareero deyana oran systemka aynu sugno laba bilood gudahood iyo ama saddex bilood gudahood suun bay noqonaysaa adarow deegaankana waana ka baxay yaad ka baxday mise su-aalaan ku weydiiya weydii halkaynu iska dhaafsanay waxa weeye system baa system la dhilgareya meeshan jabhad qabiiliya baa qabsatay systemka sugan aad ka hadlayso kii jigjigaa laga yimi ee federaalka ah ciidamada liboriska meesha kadana magac daarood bay ku dagaalamayeen soomaaliyadii aynu sheegi jirnay ciidamadii loo soo tareengariyey baa systemkii intay iskaga yimaadeen dagaalka soo galay reernimay kusoo galay gurigeed baa registiri jiray iyagaba in baa laga hayaa waa kuwan wada naaxay ee joogaa reerahooda u yimaado cidima dhibto inan habar jeclaabaa waxa la yidhi waxay tagtay laascaanood ilaa hadday haystaan yidhahdeen waxa weye raashinka u karin jir waxay tiri maxaabiistan waxu karnay inanti xitaa way haystaan ganacsatadii bay laynayaan habliya caruurtii bay gowracayaan xataa kuwii dagaalka ku jiray marka anuu dadku hays laayaano birta iska aslaan ma lihi laakiin dagaal waa dhacaya xukuumaddeenni may qaadin waddadii wax laysku dhaafsan lahaa may qaadin waxay qaadeen waddadii colaadii caadiga ahayd laisla garinayay meesha xoog baan ku gelaynaa bay yidhaahdeen inta xidhan nin ragina waa ogyahay nacs loo sheegi maayo inay aakhira u dirayaan waayo intaa in ka badan baa iyagaba ka dhimanaysa de gurada laysto intaa xidhani waa ilahay u naxariisto haddaba ninkii ilaahay dilayaa dhintee anugu waddada keliya ku badbaadi karaan waxa weeye maadaamay dadku qabiil yihiin systemkan hays dilaan iyo jabhad diri laakiin reer ahaan baa meesha lagu qabsa oo jabhad maa haddee dhulbahaanta keligii leeyay systemka keliya dadkaas ku badbaadi karaan waxa weeye iyo dariiqada keliya la mari karaa inaad bootaan toban dhulbahaanta oo magac leh in loo xidho oo halkaa la geeyo ha dilina intaa in leeg in garka yagolka loo xidho askari walba saddex nin loo xidho oo meesha ku xidhan cid walba ciddii kama qoy garanaysa dagaalkaasi marka uu dhaco garaadadu iyagu laftoodu ma waallaa dagaalku hadduu dhaco maxaabiistan in badan baa ka xidhan oo kale raggoodan ka maarmi maayaan ila iyagana waa la layn doonaa un hadhowi way la qixi doonaan meel labada bay geysan doonaan hadhowtona aakhirka iyadoo sideeda abaa laysu iman doonaa ee laysdhaafsan doonaa laakiin dawladdaa sugaya dawladdu waxay yidhi waanu soo laynaynaa bay ku leheed waxaana hor taagan iyo hadday doonaan kuwana hadlayaan waxay doonaysa in waxa weye hawshu halkaa kasii socdo halkana magafanimadii kaso nimanka haddii ilaahay u qoray way dhimanayaan laakiin waxa weeye wax kale oo meesha looga gudbaa ma jirto hadday doonayaan dhulbahaanta hadlaayeen intaa iga hayaan iyo inta iyagu hayaan wax yar bay isleeryihiin in ka badan baan usoo qabanaya cidda mas-uuliyadda qaadasana waa cidda maamul nimanka jabadda u mas-uulka ah waa taa meesha taale imika masalan imika haddaanu dhinaano imika markaanu qoladaydaa imika barigo abar jeclo haddaanu dhinaano ciidamadaysa sii gaadee iyo intaanu ku nin gelino degaankooda nin waloo toban walooba laba nin soo qabta waxaa laga yaaba inaan loo boqan oo nin oo reer miyi isu keenno oo soo qabanno habkaan nooga fudud eeg hadda laakiin waxa weeye ha lala gaadho waktigeedii oo dawladdii ha ka soo go-o taasaa imika qodobka waa la soo qaaday oo waxaa la yidhi shan boqol oo nin oo gaada aynu gelinno nin waliba laba nin ama saddex nin soo qabtaan
شو ولا بس واقف بطه اللي يسكت دقان بينه نهاية وعلى يوم ما يلو كتشوقني هلو الدولة دورت ودينه انت رجع حلال مركا وضدت كي دينا إنه قولوا دول الصومال أنا ولا بكحريين ما أقول بكحريين الساق بكحريين مركا أنا ذر وحوي نيني لدك لو بقول يتضوات إني بقول تقول البانتا وعيدنا وقلت لا تضوالين عباش هايستو لربان تقول نح تشوجا نمن كامل يصير إلا سعادة تشوجا الدولة نماها ما أقول نماها ونمن كشهادة ونمن كارج حسدة يوم بلغ كنتو تتكا أي هيان سير الدولة نحكيه لكن لو واجب كده قالوا لنا هو حوي محابس استا إلى النقطة محابس نقول له بالبادية يا محابس للدلو أو نقسم الرو والله ماذا هو حبي شيلو يلا لكن إنه نكون صاصل غنو تكي لتشوقي ورد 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 warhead war iyaga laftoodana waa la bad iikaad iyaga laftoodana badbaaday u tahay inagana badbaadayno qoysaskina dhaqaalahan iyo warwarkan baa ka haray maalin walba wax weeyslaan dhikan liyo odan macaan leh oo la soo garaacayo leeyahay lacageen hadhow talo wax weey